waxaan maanta ku dhex jirnaa aynu weli kusii dhex jirnaa gabagabanayn kusii dhowno hal cashar nooga haray waa kasri qaybtiisii shanaad hal qayb oo qaybtii lixaad bay noo hadhay marka waa sidaas weeye kaafku kasru leeyahay laamku kasra miim kasra nuun kasra marka u fiirso fatxiina horeyna soo qaadan kaaf kasra ki kaaf kasra ki laam kasra li laam kasra li miim kasra mi miim kasra mi nuun kasra ni nuun kasra ni kaaf kasra ki laam kasra li miim kasra mi nuun kasra ni markaan ku celiyo kaaf kasra ki laam kasra li miim kasra mi nuun kasra ni marka maanta halkaas insha Allah taala inoogu joogaya